شن حاله وإبليس وركاسي وور إبليس وحقنا قصيرا معها شعبك الصوماليات ظلمك وإن يستاغان سيسول لهايين الشباب هداد مقشو وادال فرشو خواريس هداد مقشو وادال فرشو فقر ريكون فرق البيضو حينيوها حينيها ما إن الله كقد نشان أياد أسلتان كوان هبر جدير اتزيد كي نحيران ايا له أنغا كتاب نفافين اينا كتاب كميون قريعي رب ميون وباهنين صوتي لها النبي باكا صواب حلو سمره صوتي ناغها النيكين اي ايتشوغين وردين حمي وحالوه اغا عير وحا والله يو بالله يو طالله يا 1986 كي ايا نين عائرة ايا قبر لا صوبحي وحو كيني مقالة قري عيل دابا بيتنوي لويدية شيخو دبرتا يقول وحو يري ساكا صلاة دي سبح متو كتي مايا قولي حالي صلاة دي عشا متو كتي قولي مايا صلاة دي مغرب متو كتي مايا بل توحيد سبع ليلي توحيد سيديبو قرن واي وا 1986 كي دابا بيتنا labadi shuhadada oo ahayd oo soo kaxaystay baa ku qosashay war maxaad ugu qoslaysan baalin ninka inta leega tabxiisan garan waayay baanu ku qoslayna oo idinku maad garanaysan ha bal tabxiisa la yiri mid kamid a'uudu billahi minash shaytaani rajiim buu kii kalena bismillaahi rahmaani rahiim buu yiri war caayirka maanta soomaali diin baanu gaarsiin le soo kii saddex nin oo cayr ah 1986 kii magaalada Guriceel bartankeeda tawxiidka ay garan waayeen tawxiid yaa uga baahan Guriceel yaa habar gidir uga baahan oo Soomaaliya arigu waxaan leeyahay wax al shabaab la yiraahdo ma jiro wax dam jadiid la yiraahdo ma jiro dal furasha jirta 98 degmo ee gobolka Shabeelaha hoose iyo tuulooyinka hoos yimaada mid kamida wixii lagu sameeyo waa in shacabka Shabeelaha hoose oo dhan lagu sameeyo waa in loo niyooda gabadh laba jir ah haddii gobolka Shabeelaha hoose dulmi loo geysto gabadh 7 jir ah haddii dulmi loo geysto shacabka Shabeelaha hoose ha u istaago waxaad moodaa gobolka Shabeelaha hoose inuu noqday Baytul Maqdis inu noqday baad moodaa waxaasna waxa keenaya rag xumida 48 saacadood rag gobolka Shabeelaha hoose u dhashay ha ku soo afjaraan 33 sano ayidan biyaha wariyo kortaagtaagan oo ninkasta oo kortaagan afurka laga toogto xaqadu waa inay ka bilaabataa ceelasha biyaha iyo waa inay ka bilaabataa afgooye maxaa baraawada maxaa keenaya xaggaas iyo baydhaba iyo daynuna iyo maxaa keenay anigu waxaan leeyahay nabigeenni goorma nuux loo bedelay nabigeenni maxamed ama nuux baa loo bedelay maya waa nabi maxamed nabi ka dambeeyaa ma jiro kitaabkii muusalka ahaa nin kasta oo hawiyaa oo quraan yaqaana mid raxan weyn ayaa baray soomaalina raxan weyn baa quraan ka bartay macallinka iyo ardaygana macallinka ayaa geesisan waxa aad shan jir iyo toddoba jir kaga adkaateen maanta inay 25 jir iyo 30 jir iyo 50 jir biyaha idinkaga iibiyaan waxa weeyaan waa kitaabka ilaahay ee dayacdeen weeye waa ciqaab kitaabka qur-aanka a ka timid ayaa koonfur galbeed iyo maylaan haysata wallaahi ilaa oy koonfur galbeed kitaabka ilaahay ay taqaano ay qaadato inaynan xoroobaynin baa wallaahi oo billaahi tallaahi waxa weeyaan waa ciqaab kii qur-aanka xujo ku ah qur-aanka loo istaago gabdhaha koonfur galbeed ragga dirca iyo googorada ha u siibaan hala soo afjaro dulmiga ka jira koonfurta Soomaaliya waxa weeyaan qorshaha socdaay gobolada koonfurta ee lixda abaanu aadayna dhul hawiye waanu ka baxaynaa ee xukuumadu ha noo qabato Shabeelaha hoose baa iyo Bakool waa Salbalaar waa Manifesto waa Isbaaradii war waxaas weeyaan wax shabaab la yiraahdaa ma jiro
شباب حسن شيخ محمود باو شقيه ما ثلاث باو سلقيه في الداري ندوا او شقيسه دم او شقيسه هرمود وحاو شقيه اسماعيل عمر جيلي مصبيح باو شقيه حلو استاغو حلو دبا فايلو ظلمي سيدي لو زولين لها اوي براوان ولهي براوان ولهي قبل كشبه الله سعيد سماراله وادول هيرارتي اوي ليس من اهلك انه عمل غير صالح بو الهي نبي الله نوح كيري ويلكيسي نيل حمي ولالكا ما كصوماليا اي مسلم كا ايا صوماليا هدان هبر جدير مغشو هدان ابجال مغشو هذا محي مغشو مغعي راسي وأسنان تلا عابدو نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام إن عياها الرجي كيف دي عمار بن ياسر إيو سهير الرومي إيو نواد قرانا إيسا حسن شيخ محمد مانتا محي سكوريتي فريقر قورتا إيا عير بو سكوريتي تضباطنا يلاوذي ساعدو بوحو قلا خيانا قرم بوقا قلا هذه البرلمان هذه دستور كصومالي أو كتير قدر ملح وينها خيانة كرنا لغوص أيضاً لها تدواتنا يلا بدي ساعات بطل أجر خيانة كرنا بسمية وأحكمنا ما بسمية هذا الك هدو مدي هاي لبلا جمر ديجا شعبك كونفور قلب الصومالي كربر إلا يتان ريف إلا ينجي لأفكار ما يجا كه الله إذن كولا على قبل الك nimankii ku dhawaaqay waa in laga saara ciidamada federaalka ee toddobaadkii gobolka Soomaaliya ka saaray dhamaanta filadii hasta waxaan anigu ku talinayaa haday Soomaalinimo jirto islaamnimo jirto xurriyad jirto maanta dam jadiid waayay abnaa yahuud dalka halaga xoreeyo adi aad buu ma san yahay walaalayaalkaasi waxa uu ahaa maxmuud faarax adriya xasanad aan la soo koobi karin ebe markayse ka siiyo erayadiisi markayse macnihi shariic wanaagsan markayse ilaahay uu xaq ku hagaajiyay adduunii aakhiraba qofka hadduu run sheeg yahay sadiq yahay waa la mahadnaqa walaalayaal inta loo mahadnaqana ilaahay baa lambar koow mudan walaalayaal digli iyo mirifle xisaabtu way fahmeen waxa way awood bay jidkii ku fureen waxba la isuma reebanin geesta kalena waxay soo dhajiyeen markii jidka la furay ee jamaaca lagu laayay habar gidir waxay dhahayn lafta gareen ayaa jidkan uu u xidhnaa lacag waali ah shabaab siiyay si dekedaha Muqdisho uu u go'doomiyo go'doonka isaga qayb ka aha hadda iyagaana rabay inay go'doomiyaan dadka isla markaana diidanaa digli iyo miriflaha dekeda Baraawo iyo marka in uu inay furtaan si dekeda Muqdisho ay uga maarmaan bal u fiirsaya marka istaraatiiji dagaal baa socday laakiin Ilaahay kama cabsan xabad bay yaqaanaan xabadina waxa weey maantay sanka ayaa laga geliyay wadadii hadda waxa weey digli mirfil xoog ku furay dagaal hadduu bilow yahay laba daqiiqo maxaa ku daray adiga assalaamu alaykum waxaan barakaada macallinka waa la iswaayay laba daqiiqo maxaa ku daray wa alaykum salaam alxamdulillah hartinow wax lacag la bixiyay ee waxaas wax jira ma aha laakiin waxay fahmeen hadalka Cabdi Asiis lafta garee meesha dhaxdhigay in shawaabki qawiil sidii isbaar ana 20 sano jiray diyay oo u dhahay ba shawaabki la beegsaday ma dhahay sax marka shawaabki kala jab hadii maanta shawaabka naftirkiisa wuxuu ku dhisan yahay 445 waa faction garo oo daarad ah oo shabaab matala aan suni oo dir matala iyo mahad karataa iyo nikla dhahay ala dheer oo habiye matala aniga waxba kuma lihin marka infitriya ku lahayn lafta gareen waxa u dhaxdhigay fitna u dhaxdhigay marka ugaan tani marka baqdin ay qawaan baa wadooyinka loo furay haddii infitriya dadka ku shaqeysanayse oo haday ku soo jeesteen xagee ku noqon kartaa marka horta saasay fahmeen ta kale waxaan leenahay shacabka deegaanka mirafle dagaalka ha loo midoobo qoryaha ha la qaato qolay haday haayo professor haayo wuxuu dhahayay wasiir iyo xildhibaan iyo madaxweyne wax ma leh xari doono
كل فرنت أنا إيش ويا ما كهذا ودوين كان نلا إذا دشيا وريا مديس وجرمان هنا فرطة إلا هي درات هبر كذير ما كودا ده أنا هذا ما أنت بريمة لغفري مسا ولا لغفري ولا لغفري هنجمال لغفري وفي حال فتنة فتنة كجوديس أو كتال الروا درت لغفري waxaanay baawurka ka soo baa buurdo oo shalay la degay oo qaxooti dad lagu keenay degay la geeyay oo la dajiyay baawurkii xamar ka soo baxay tago bayna ee dad oo murtida jooga la dhaho ee mana qabata marka wixii infiltri ah lagu shaqeysanay oo raxweyn aha basiirkii qaateen oo duur ku jiray ala duur ku jiray aha marka waxay arkeen ururkii dambe inuu markaan soo afjar markaan laakiin maxaa ku soo baxay maanta inay dhahan markii jidka la furay ee habar gidir inay dhahan lafta gareena shabaab lacag ku dhiibay wadada isaga u xidhnayd maxay ku keeneen durid macaaradad waaye macaaradad waaye saasna qof ma lagu macaarad gara gaala sheegay gaalkii rabtay oo u durjumin aad dirtay wax ma ka bedeli karo waxa uu ka bedeli karaa maare أدي أبو مسعي ولالك استجا ولالك لان دقيقة سينا هلو السلام عليكم سادي محاك كدر أي سادي أنا ولالك وحن كدر يا أرطى عديه وبهذا اسم سي أدب الإسلام يا سلامتي سلامك السلام عليكم نمان أنت كحرن إذا عدا حاك لو هم بلينا يا مدعوينه إن عبد عسيس ما شاء الله حفظه الله إلهي بركيو نينك والله وود علي هذا الذي إن شاء الله يحوي iska waa hadlina macna uu ku hadlayay dadku way la yaabeen waxa leeyeen war ninkar maxaa haysta ninkar ma hadla ninkar maxuu ku hadlaa ninka waxa moogta hadal aan ficil lahayn waxa macnaa ma sameynayo marka ma sha Allah walaa waxa la yahay Ilaahay ha barakeeyo shirti shadaan kana la ka qabto marka ragani mu sameeyay xiniisu fulay marka dadkana dad islaanimada xitaa wax kulay ma aanadaan raana kulay dambi inuu naga soo gaaraa lafta gareen ma hadlo laakiin uu shaqo badan yahay hadalkiisi iyo shaq hadalkiisi shaqadiisa waa isku miisaamay yihiin qof markuu hadlaayo wuxuu dhahana macnaheedu fulinayo waa inta badan isaga dadka iska warwar ma maanta waxa la doonayo ninka raga waxa lagu yaqaanaa inta sidaas laga rabo waxa la rabaa sidoo hadal marka hadasho iyo ficilka inay is yeelan karaan nafeent adiyan marka xafida uu laalena ilaahay ha barakeeyo adigu allah ka qabto ninka waxa weeyade inaga dhanaan lahayn inaga dulqaado wallahi culays buu ka qaadaya dadkan ma fahansana maayihii aw iyo maayihii hiraab ee daba orday xaraanta may ka hadlaan ma wii garadan markii meesha la heystay ma xitaa may waa kaasay ragnimo haday leeyihiin may haystaan marka waxa weeye waxaan ragba la shaqeynayo oo kaligood waxay samayn karaan ma ahane marka waxaan leeyahay wallahi madaxweynayna ma sha allah hore u soco teedi kale waxaan fariin uu macnaha ugu dirayaan u sheegayaa wax doorasho la yiraahdo iyo wax macnaha de wadahada la yiraahdo iyo wax minayna nicin horta xuduudaha soo xirto bal suudimaha xiro bal horta ragnimadiisu de ragnimaha ku daro kabacdi wixii markaa dadkii wax wada lahaa 4.5 kadib ha loo jeesto inta kasoo gaasa bal horta dhulka hadla xoreeya dadkaaba xoreeya u baahan baya dhulka laftirkiisu oo cuqaba laga geliya ma fahantay aad iyo aad marka inta san la yahay assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad iyo aad buu mahadsan yahay maanta waxa marka kawaanka noo saaran maadaama digli mir fil xisaabtiisa hada dagaal waliba bilaabanaya la isma gaarin hees waxa jirta fayna u sheego jidka maanta waa la furay awooda ku furtay Soomaan soo xisayaan la idin ku dhufanin hawsha sidaan aysan ahaanin waligeen dhiiqaha ku jirina dhulkiina gacanta ku qabsada meeshan toosa loogu kala baxo sida hubkiina aad u qaadeen marka dhulkiina aad gacanta ku haysaan iyo jidadkiina iyo dakadiini markaas kadib gorgortan inta ka horeysa hadal ma jiro ilaa iyo haddii sidii daraad baraawe soo xisa la idinku dhufto dhibkan weligiina waa ku jiraysaan caruurteennana way ku jiraysaan muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato firdowsa